xubnaha guddiga aad aad u mahadsan tahay. Run ahaantii maanta waxaan idinku imid inaan guddigan xudogaalnimana aan aan kala qaadano, inkastoo tiimka Hirshabeelle ka socdaah aad ay ii brief gareeyeen howlaha idii qabsoomay, meesha wax idii marayaan. Runtiina waqtiga yar oo aad isu timideen hawsha aad qabateen, runtii waa ka muuqataa inay idinka go'an tahay inaad aad fikrada wax ku oola inaad keentaan. Haddana inaan mataqaana dhammaantiin aan idin wada maqlo, aadan aan ugu faraxsanahay taasaan idinku imid. Waxa kaloon idinku imid inaan idin muujiyo taageero howl runtii weyn oo waddankoo dhan ee la fiirsanayo, laga warsugayo, ayaa laydii igmaday in Ilaahay idii fududeeyo, towfiiqdana idin waafajiyo oo talada fiican idin helaysiisiiyo inaan idinku taageero. Intaasaan idinku imid. Run ahaantii aaday ay u fiicnaa lahayd, aan u jeclaan lahayn, aan u rajaynaynaa inay tiimamka naga maqanuna ay nagu soo biiraan. Laakiin adiga waxaa laydinka rabaa, guddigan waa guddi farsamo, guddi siyaasadeed maaha. Adigu wixii garashadiina iyo aqoontiina iyo niyad wanaagiina ay idinla noqoto inaad inaad ka baaraan degtaan. Waxaaba suurtagal ah arrimaha tiimamkaas ay ku maqan yihiin maaha arrimo farsamo, maaha waa arrimo siyaasadeed. Hadday xalismaan, waxaaba laga yaabaa shaqadii oo dhammaystiranba inay idinla aqbalaanba, leanno haddii niyad wanaag iyo xud ogaalnimo arintii lagu galo, labadaas muhiima, niyad wanaag iyo xud ogaalnimo, waxa laga yaabaa taladu meeshay dhigi lahaayeen inaadba dhigtaanba, oo ay dhahaan mataqaanaa waa noo fududeyseen, inay dhahaan ayaa suurtagala. Midda kale waxaan idinku dhiirigelinayaa, xataa iyagoo maqan bal back channels iyo siday doontaba ha ahaatee consensuska jira iyo fikradahooda inaad aruurisaan. Dadka daneeyo dhanne wadahadalada aad la bilowdeen ayadana aaday dhiirigelinay u tahay. Saaxiibada Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha waa stakeholder muhiima waaye, iyagana fikradahooda si formala iyo si informal, inkastoo taladu anagu aan leenahay oo ugu dambeyn taladu aan leenahay mas-uuliyaddeedana anagu aan leenahay, inaad iyagana bal aad xuraamisaan. Waxaa muhiim ah ugu dambeyntii, waxaa muhiim ah inaad noo tilmaantaan tubta doorashadu ay ku dhacayso. Dad badan baa runtii calool xumo ay uga jirtaa doorashada nafteeda inay dhacayso, inaysan dhacayn. Marka in doorasho inay dhacayso intaad jidkeeda muujisaan, waxaa laga wada hadlaa huba ay mataqaanaa tafaasiisha ay noqdaan. Runtii dadka halkan isugu yimid oo guddigan ka tirsan waa dad gooni gooni iyo isu tag intaba wax ku ool ku ah, kalsoonina lagu qabo, laguna qabi karo. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala ilaahayna aan idinka baryaynaa inuu howshaas idii fududeeyo, inaad dhexdiina muwaafaqo aad aad heshaan, in talada fiican ilaahay idin helaysiisiiyo, in wax ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ku kala furaan, ay idinka soo bixi doonaan. Annagana waxaan diyaar aan idinahay dhammaanteen waddankoo dhan, wixii la dhihi jira maarata resource persons, adigu unbaa idin kaabaynaa. Wixii aad nooga baahataan oo aad istiraahdaan waxaase xaggooda idinka dhiman inaan diyaar idiin la nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan aad iyo aad iyo aad aan rajo uga qabnaa, ku baaqaynaa, dhiirigelinaynaa in shirka dhuusamareeb inuu dhaco. Shirkaasu haddii uu dhici waayo, nasiib darro iyo calool xumo iyo rajo xumo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay ayay noqonaysaa. Inay sheekadu naga kala baahdaa ka dhala doonta, in meelo hadda aanan filanayn ay taladu tagtay ay yaa ka dhala doonta, in nala soo farageliyaa ka dhala doonta, inaan u muuqano dadadanan aan taladooda ku filnayn in nala ku calaamadiyaa ka dhala doonta, in shirkaasu qabsoomane waxaa qayb weyn ka ah sida guddigaan u shaqeeyo iyo niyad wanaagga uu muujiyey iyo talooyinka uu soo baxo. Annaguna siyaasiyiinta haddaan nahay, waxaan ku dadaalaynaa in shirkaas laga soo wada qayb galo, lana wada yimaado. Mudane wasiir, wasiirada kale iyo xubnaha kaleeto, aadan idinku bogaadinayaa hawsha aad wadaan iyo runtii sida aad waqtiga yar tilaabooyinka aad qaadeen, aadan u mahadsantiin.